labadaasa buddigu ah ummada Soomaaliyeed ay meel ugu qora ummada Soomaaliyeed ay meel ugu qora hadaba imanka maxaan u soo galay laba arimood koow garaadada oo markii saddexaad ama nimanka dhulbahantay oo markii saddexaad nabad sheegay qodobka labaad la saanood Soomaali leen bay ahayd markii hore anigu hadda Soomaali leen ku sheegi maayo waayo ninku hadduu ku diiday oo maamulku isagu markii maamulka markii hore dadkan diiday iyaguna way iska soo riyoona way istaba ka raaciye anigu maanta idinku sheegi maayo xad iyo cadal la yiraahdo idin sheegi maayo la anigu been kuma noolaan karo idin sheegi maayo xuduud la saanood inagu yeelay waayo adba ma ogolid xuduudkii Soomaaliya Somaliland mara oo Sayla mara sidaad u dagaalamayso u dagaalamay maamulkiina uu iska soo yiri in maantana waa diiday dee waa ku gafbay noqonaysa hadaan raado Somaliland baa taa ilaa maanta waan indha cadaynaya dee sacbaanahay taa ma yeelay waayo wixii anigu aan diiday ta khayrkii ula tagi maayo ninkuna waa aanoo kale nin kasta oo Soomaaliyeedna wixii aniga igu xun ayaa ku xun haddaba hadda liqataa anigu reer Soomaaliyeedna idin sheegi maayo xuduud aaleedin oo yoocada idin mara kuma darin iyadoo odayga qaawan meesha la dhaafiyo ee shilinka urursanaya ee dhulka xaraashaya ee mashaariicdii cid gaar ah siinaya ee isagu boobka ah ee garab raratada ah oo meesha inta la dhaafiyo ma nadiifa la keeno oo reer Soomaaliyeedna la keeno oo dabeedna la yiraahdo wariyahe bal orod oo ummadii de wixiina baalbaalay waad ogeydii dee ku dooranaya bal orod ummadii soo ururi oo dabeedna dhulbahanta iyo ummadaha ay iminka tigay ee dee boobayaasha la toban ilaa adar war run kama raystay uu dee la shiro oo la isfahmo oo wax la kala saxeexdo oo maamulkii khaatumo dhismi waayo wuxuun isbedelaano wixii kale yimaado mooyaane anigu maanta idiin sheegi maayo xuduud iyo cada idiin mara dee xuduudkii shabeel bay qaaday iyo inuu kale war xuduudka mooyadiin baay weerunti halena waan idiin sheegay dee xuduudkii booba yeela nin xagee baa taagan qorigiisa u dhaansan tigniku wata wardi hadalka lagama sin haysto la ismeeri garabteego hadda baqdiniga maaha waayo anu shakunoo kiri midir baanu jiraa ninka dee dagaalamaya laakiin igu wallaahi runtan isgarab taagan diidaya wardee ninkani xuduudkiisii sagaalay xuduudkaas sheeganaysa waa guri nin leeyahay ninkaagal xajis hadduu maanta yidhaahdo ood weyni iyo duruqsi iyo xaaji saalax midna Soomaaliya noqon maayo waanu dagaalamaynaa geeri waanu ka xignaa wixii noo yimaadana waanu isku dhamaanaynaa dee anigu waxaan leeyahay iyaga deganaya loo daayo ayaan leeyahay iyo salaxli keliya hadday diideen waxaan leeyahay wardaada iyaga ade iyaga loo boobay diisitaan isay noo gala aynu dhinac kale dee ka wareegno oo khiyaano iyo nabad iyo wanaag iyo walaal waxaan qaata iyo inoo qaybiya iyo waxyaabahan waan ku dooni karaa laakiin xuduudka Soomaaliya waa yoocada si kasta ha ku tagay waan tagaya waan dhacday Soomaaliya dhacday xeelad keenaya siyaasadkee waan garanaya niman dadkaasi waxay diideen ka dhaahi waan garanaya magdho fara badan geeyo waan garanaya qalad badan oo lagu saarayo dusha u rido waan garanaya wixii aad haysay kala barsi waan garanaya laakiin xuduud waxaan arkay bal Ilaahay baad ku dhaashay cayda inagu socota weli labadii qodob ma gelin ee aan u soo galay meesha waxaan arkay mid yar oo TV-yada la soo fariisiyo oo waxa ugu qoran barnaamijyada ku soo gala Sultan iskama jiray waa mid yar laakiin waxa ku jira aqligii dadkooda waaweyn ku qafilaa hadda macnuhu ma aha inaan reer gaara maagayo shalay mid baa soo dhigayay wariye wuxuu ku leeyahay 7 cash aanu idiin qabanayna 7 cash la yaabi maayo waa inaan irsado horena waxaan arki jiray isagoo calanka Soomaaliya gubaya dadkoodu ku qaban maaya waxaan arki jiray isagoo leh Muqdisho hadda iyo leesho walba eygayaga wax noocaas waa akhlaaq xumo waa waxyaabo mustaqbalkaaga dambe u xun waa dhalinyaro dadkoodu waxba uma sheeliyaan shalay wuxuu lahaa 7 cash aanu idiin qabayna reer la saxaanoodo ma dadka waxaa lagula hadlayo ayaa heshiis naga dhow yahay
ورمددكاسانو يسفهمينا dadka noocaas anigu reer laascaanood iyo dhulbahante iyo ciid kale oo tagaysa toona igu wallahi oran maayo la jooga inaan ka yar qurana ma oday kale miyeyda arago isaguna isla jufadaasa oo ilaado qoriya soo xareeya qoriya dhulbahato soo xareeyo Soomaaliye isu soo dhiibe warbal cilmigan idinku eega warbal cilmigan idinku eega iyo ciyaadkan aanu ku caraysanahay horeede nin baan ahay oo waxay igu xun baa ninka kale ku xun sidaan wax walba ula soo fadhiisan kara miyaanan registerki jirin idinku deelin maayo horta ummadda noo xariisan waa ummadda idi taagan dagaalkii sagaalka bilood socday ee lagu kala calaf qaaday ee ilaahay odaygii fashilmiidhin ciise ka baxay ayaa weli qaar jufadiisa ay leeyihiin qorya soo xareeya dhulbahanto ilaahay baad ku dhaashay ma ummaddaydaasa miyir ku soo dhaween inaan nala murantaan ba ma inaan reer qaadumo waqtiba nagu lumiseen ama nagu daasheenba inta axadka noocaasa iyo rakaabkaasi tv-yada noo fadhiyaan ta inaan nala bahdashaan intaan raggii ragga ahaa meeshay keenayno warda inaan nagu daasheen ama nala hadashaan ama youtuberada noo soo fadhiisataan ilaah baan ku dhaartay waxaan leeyahay waaba idinku ceeb sagaal bilood kadib baanu taaganay warqooyaa soo xareeya oo inagu ceeba oo rag iyo dumar baleba tv-yada soo fadhiisisaan war dadkiina akhlaaq u yeela dadkiinaasi waa dadka lixdii sane u dambeeyey walaalayaal Soomaaliland kala diray ee ummadiis nacsiyey sideed ba tv-yada soo fadhiisisaan aanan midna arki karayn oo waxa ka soo baxaya aad yaabayso waana dadkan hubaa haddii adiga dhulka lagu dhufto inay cayaan iska daa inay colaad wax nooga taraani abxuma baa la yidhi colaadna waxba kaagama tirto nabadna waa kaa kaxaysa war iminka waxaan hubaa luuqadan ku hadlaya inay dad badan qalbiga u daweynayso anigaygaasaa hubaa markhaatiisu ah idinkuna waa ii furi kartaa nimid dhowr saddexdiina boqol dhowdhow way daawanayo waayo waxaabaan idinku yidhi war waxa igu xun baa ninka ragga ku xun sidaan wax aniga igu xun nin kale ugula tegi karaa war waxaan deegin oo kala baro aynu wada cunoo dee aynu istugsano aynu halkaa samaysano dowladnimada dhisno oo balse aysu kulaalo waxaa wada yeelano waxaa qaado waxaasaan qaadanaya marna aan ku doorto maray dooro waan garanayaa laakiin baraacis rag iyo dumar ah qoryaa soo xareeya sagaal bilood kadib horunya ummadda ka xishooda ummadda ka xishooda aananaha niceebaynina magac baa nala wadaagteen magacii shixshixaaqa nala wadaagteen waxbaanu idiin dhiibni ummaddu waxay samaysaa kumarkii kuwan dooranayeen kuwii doortay baan dhaamin oo ummaddu deennana waanu idin tuunsanayn sidanaygu wallaahi idin maanu moodayn war walaalayaal ummadda ka xishoodo magaca shixshixaaqaanu idin la wadaagnay ha niceebaynina war ha niceebaynina oo bal habara wal ha ceebaynina oo reerka sharafta iyo karaamada leh awal ayaan la ha ceebaynina intii nin tv-yada tuban warbal ilaah maadi ku dhaashay intii tv-yada soo fadhiista soo fadhiisatay usaa weega waa ceeb wey sagaal bilood kadib oo laku kala calab qaaday dagaalkiiba dhammaaday muusena isagoo qaawanay oogisa soo taagay oo hargeysa meeraysanayo sidiina yaro la soo qarxiyo dhuumanayo ayay ku leeyihiin qoryaa soo xareeyo Soomaaliland isu soo dhiiba warsac gabiilay baa ka mida war hebelkay koosaar baa ka mida inkastuu luuqadii aada bedelo ninka ashraf iyo karaamay ka midayay war yarka aan sheegaya hebelkay iskama jiidhaa ka mida war dhowr dumara baa ka mida war kulli waxay ku hadlayaan waa wax aan akhlaaqda dadnimada ka fog iyo raganimada ka fog weeye taa halkaasaan dhigay waxaan leeyahay magacii shixshixaaq yaa lagu tuman magaca beesha habara wal yaan la ceebayn Soomaaliland yaan la ceebayn sidan idin maanu moodayn dunidii nagu ceebaysay dadku waa yaaban yihiin ummad ilaash ku xaraysan baa nala aqoonsaday annagii baa isu qajilay yaa baanu ku maqanahay war muusow dadka qashinka ee tv-yada ku soo fadhiisanaya caafadaada inaad erow kaxeeyo uruuriyo beerahoodii ha fashaanigii midda kale dadkani maaha dad siyaasad la weydiin jiray
ما هدد سياسات وحكا يغاني داد باي هايين ميلها قبيلة ايو وچالة ايو لو كفراعة وحارك اللو دا اللوش دا باي هاي وقيقو داس ديو سنكا وكقلو قل ايدو دا بيرتا مرقلون بالاقول او دا يدين ادينا بالا دورتا كوح دا سوال خيني سوا نسوك شو دعس حدن ايا نسوك شو اللو دي ودتا ilaa baan ku dhaartay dalkiba waxay u haystaan inay loodi la joogeen balidunku umada oo fiirsada 10 bilood kadib lagu kala calaf qaaday bariba oo lagu kala hageeyay oo muuse wel soo eriyay buu guleeyay ayay kuleeyay iyo cad anaga ale iyo cad anaga ale qoriya soo xareeya wallahi oday gaboobay waxa urur siyaasadeed watay maalmi hore markii ba halka u dambeysay ku hareeba ku ay aad iyo goor yiraada qoriya soo xareeya war hadaan halkaas fadhida laga jeedinayo ku bure sidii waan la wadaan gilaas aanad buu macbuus ku yahay ab Soomaaliga inaga hagaaji inaga hagaaji ragsaasina xitaa inta uu aan hadlo hadlo waxba iska miicin kareyno waxba bay iska miicin kareyno allani iyo beenta iyo khayaaliga iyo ilmi yahaasti iyo darada naciibiya naciibiya waxa xitaa ninka kale ku xunay dadka lagu wado taa halkaas aan dhigayo ku rafan maayo waxaan leeyahay beesha sharaf diya karaamada mudane abarawal iyo muuse biixi iyo waxaan hoose waxaan leeyahay wardee dadka inay ceebeynayo magciini ceebeynayo kiisha shaxaaq ceebeynayo kaayagi ceebeynayo dadka yaga idin doortay ceebeynaya tobolalayaal inaga meelay dadka loodoodi ku ciidiya maxay ka qaldan dadka loodoodi ku ciidiya xaalkoodi hashintaan inaga ciidiya intaba way idin tirinayaa cilmiiseen saaray halgan ciliya aadan abdi ilo daga leeyahay saac gabiilay ciliya koosaar inkastoo sharafiga mudan yahay ciliya boqorbad madaw ninka leeyahay ciliya sharafiisna iga mudan yahay ciliya een aasha ibraahin ciliya oo aasha ibraahin waa gabadh ciise muusa war waa gabadh reer bariya mid kale hadalkeedu yada waa hadal intaaba ka xigmad badan aashaanta leh faadimo ibraahin soomaad laga boqor ka banay xag xaganaysi yaa ibaan ku dhaartay inta aan sheegay bayada ka fiican bal hadalkeedu uu fiirsada gudayay dabad siyaasadda ka socota xitaa way la haysataa way islaanta kaliyan gacan u taga waa qofta dumar ee aan warkeeda dhageystay dhamaysto waayo waa qof bisil bay u eegtay dinkay doonto markay doonto aan maagdin say u joogtay heer khaatimo aan baliyaysa aniga qofkaas oo kale waaliye oo guliye en ka yaray iska ma jiiray loodi ku ciliye en imisa milix baa iga haysan ليه هو ايغا هيسان سوماها اسلانتا كري سمسم مخو اي سمسم بدارنا ما استغفر الله والحال غات سمسم لي غيري ور سمسم لي عليا اسلانتا سمسم ينا دي ينا دكا يرا دكا دوون لي ايادني عليا المادي خير عليا ور هبلو حال بيغ مدين دمركو شرب بيغ مدين هدي هره واخ ليغا ترسداي حال بان كبخينا يا وا غلط انان ماغا هبين ول باف كا بان دكو هياي منكا حال بان كبخينا يا هدي ماغيت ليغا ترسدو وايو دمر عي ليغا ما برن لكن سمسم عليا saare halkan gabadha leeyahay u dhal kali ciliya koosaar ciliya badmadow ciliya aadan abdi ciliya ciliya ka yaray iska ma jiiray ciliya ilmada reyal inta ay in kala aan soo wadiyo odayga ururki iftiin watee ilaahay hubka soo xareeyay ilaahada ilaahay baad ku dhaarshay waxaan loodi ku ciliya waxaan waa maxay war waxaan deysan waxaan waa maxay dadkani waa qoloma dadkani waa ayo sharaf uli dad badan oo aan sharaf iyo karaamo u hayo iga ceeb laaba ku jira badmadow sharaf iyo karaamo iga mudan yahay een laakiin hada la horan ku yara haysta waa soo boqor ninka waa nin madaxa ninkaas ninka la yiraahdo koosaarna sharaf buuga mudan yahay intii dambe si wacan buu hadla xasan shaahir kudar war 89 bay sii socdaan waa dadka magaciisa xishaaq ceebaynaya waa dadka ummadii ninka meesha joogay maran dooratay ceebaynaya waa dadka Soomaaliland ceebaynaya waa dadka Habarowal ceebaynaya waliba isku ma jiraani koosaar iyo badmadow iyo weeba ladan yihiin iyo faadimo ibraahin iyo waladay laakiin bal adigu odaygan la hubka soo xareeya iyo kan yaray iska ma jiray hada bila akhlaaqda guri dow aan baan ka imano xigmadii taal iyo iyo islaanta saare ee TV uu noo fadhido hudheelkan lagu jaasale iyo islaanta simsim yana la yiraahdo yara madaxa dhuban iyo odayga saac gabiye ama Soomaali abooga ka u taqaanin hadba kaadu taqaan ama aadan abdi ciid loogu qorantahay war dadkan deynaga ciliya xaarkoodi halshitaane waxaan waxba ka garan maayaan wallahi bay ka tii noloshood xitaa meel dagaal ka socdo maarag mid kale dhul bahantayo habar jicrooyo garaxaj iskaniyo ummadahan ay hadal hayaan ma garanayaan arab baan aqoon ilaahay ugu ogyahay
adeerkiin baa madaxweynenimo loo doortay baa lagu doonayaa intay soo fadhiisteen oo yimaadeen ayay waxay doonaan inay nagu la hadleen ilaa muqdisho keenay iyo Nairobi baa naga daawanayay leeyahay warsaq oo walba noocaas ah ay walaal limankii jabi jiray abwaanada ilaahay asalamta ilaahay bilad ahay mucjisada ah manuucan baa u dambaysay ummadi muslimku waa nala yaaban yahay wallahi hawiyo wallahi ubillahi oo tolahay hawiyo nala yaaban baan arkay oo saddex kamid ka waan hadalhayo noo soo qaatay oo idi walaal manuucaas ahayd oo hebelkaasina ma idinka oo hebladaasina ma idinka islaamaha tiifiyada fadhiya arkay waan idin sheegaya war madar heel dadkaasi habar walimada yeebaynaya oo isagnimada ay ceebaynayaan oo Soomaalinimada ay ceebaynayaan oo umadayna ugu ceebaynayaan dadka TV-da ka ilaaliya oo gamcaha ka xira oo loodoodi ku celiya garan maayaan waxan in adbadu mahadsantay Farxiye Xasan Bidi adbadu mahadsantay walaal Gacali ma dumarku way ga ceeblaayeen iyo raguba laakiin waxan leeyahay war dadka bilaa akhlaaqda cidayeen waa in la yiraahdo warardeed shaqadiini ku noqdo shaqadiini dadka aan idin sheegay ma garanayaan waxan wariga sheeg garay 3900 ee idaacadana leegta raaciya oo idaacadda dekciya midan dad Ilaahay garanayaa hayn taa halkaas aan dhigayaa